badan madaxweyne xubnaha golaha wasiirada madaxda kale faraha badan ee joogta martida ka socota waddanka aynu saaxiibka nahay ee imaaraadka carabta shaqaalaha ka shaqeynaya waddada dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ay noo qabsoontay waxaanan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo si markaa dhaqaalaheennuna u kubco dhulkeenna soomaalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casriya oo qiimo leh dadka reer somalilan waa dad abaal celiya waa dad mahadnaqa waa dad saaxiibada wax la qabta abaal u hayn kara markaa shacbiga ku nool caasimada hargeysa oo ah intii faraha badnayd ee somalilan dadka intii ugu badnaa reer somalilan ayaa caasimada hargeysa ku nool waxaan aad iyo aada runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee somalilan ay tren ayaan aad iyo aada maaratay runtii ugu mahadnaqayaa innagana waxayna la gudboon marka mashruucu dhammaado inaynu insha allahu tacaala dhulkeenna waddooyinka laynoo dhiso inay ilaashanno dayactirano qaar kaloo badanna insha allah dhisanno waxaana rajaynayaa soomaalida dadka reer somalilan ee mashruucan si uun qaybta uga ah inaynu wax ka barano aqoonta iyo waayo aragnimada waddooyinkaa lagu dhisayo aada iyo aada baan idiin salaamayaa aada iyo aada baan madaxweynaha jamhuuriyadda ugu mahadnaqayaa aada iyo aada baan somalilan ugu ducaynayaa waayo dalkan somalilan wuu samray wuu sugay 30 sano dadaal oo shacabkani ay dadaaleen ayay guulahani ka mid yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu